intooda badan ay barakaceen markii saaka madaficda ay magaalada ay ku soo hoobatay qayb ka mid ah marka ayada maxaa kala socotaan arintaas dadka awl hore qaar u qaxay xalay la saakan dadka qaar ayaa qaxayay oo ay ku haaray magaalada inta badan dadkii dhalay ilmaha iyo haweenku way ka baxay magaalada halka raggii ay isku soo hareen mislamkaana dareemaysid in magaaladu dee saameyn magaalo nabadeed oo markaan xasbin ka jirto maadaama dammaanka ciidamada isku hor fadhiya meelkan sal ay noqotay lagu arkay dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo qoryaha iyo degeydka dagaalku ay dhaafayaan meesha hore ay ka ahaan jirtay magaalada in gawaar raaxa ay maraan hadda waa keliya arki kartaa waa gawaarida gaashaaban ee ciidanku ay isticmaalaan madaficda anyaga soo riday dagaalka weerarka anyaga soo qaaday maanta oo taariikhdu tahay 20-ka bisha Oktoobar 2016-ka waxaan qabanaynaa shir jaraa'id anagoo ah guddigii wasiirada galmudug ee loo soo diray wadaxaajoodka labada maamul Puntland iyo galmudug oo runtii labada isbuuc ee soo dhaafay dagaal ay ka socdeen sida loo joojin lahaa ayaa waxa u joognaa Shanbury halkan magaalada Galkacyo sidaan warbixintii hore iyo shirarkeena jaraa'id hore aan ku qabanay magaalada Galkacyo aan ku sheegnay waxa jirtay wada hadal telefoon ah oo aan la galay wasiiradii laga soo diray dhinaca Garoowe ee Puntland ka socday runtii waxaan kala kulanay in xaaladii aan u nimid ee la soo diray nabadda ahayd ay aad uga meermeerayaan oo meelo kale aan waxdana ku jirin ay ka hadlayaan sidaas darteed iyadoo wada hadalkii runtii aanan go'aan ka gaarin oo weli uu socdo inkastoo ayaga ay ka biyadiidayaan in nabadda anagu aan ka shaqeyno ayaa haddana maanta oo taariikhdu ay 20-ka bisha waxay soo qaadeen ciidamadoodii weerar soo qaadeen magaaladii Galkacyo madaafiic ku garaaceen hub waaweyn isticmaaleen dagaalna maanta ay wadaan waxaana u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba nimankaasi inay dagaal cad wadaan isla markaasna ujeedada awal bay u diidayeen wada hadalka ay ahayd inay mataqaana ay magaaladan dib ka horiyaan dadka mataqaana ay nabadda u diidaan dadka ay mas-uuliyadda u hayaan oo de madaxda u yihiinna
أي سن مارتي لحجالك هينين أولادنا يهورنا يان وحاك لو جرتا إن الحسن مدن حدا وحي كشغينا يان هانتيد غران كصوماليات مقالدة تنقال كعي حرمي كويا لي إنه أقضى يان أولاد قال كعي أقضى يان سيدا حرمتا حرادة كبك وكتا مقالدة قال كعيو سيدا كلا حرمتو هرية بوليس دقمدة قال كعيو waxaan ognahay hadda war cad aan hayna inay mataqaana ka shaqeynayaan sidii ay hantidaas qaranka oo dadkii marka deganaa ay ka barakaceen ay rabaan dadkii intii ka barakacsan yihiin inay mataqaana ay rabaan inay ka faa'iideystaan oo hantidaas dadweynaha ay ummada ay u isticmaalaan dagaal sukeeyay iyo waxaan loo baahnay maanta shirkan jira intaas ku saabsan yahay waxaan sheegaynaa anigu daanahay galmudug ee waftiga la soo diray golaha wasiirada inaan diyaar u nahay nabadgelyada iyo in la wada hadlo iyo wax walba lagu dhameeyo miiska wada hadalka taas baan diyaar u nahay waana soo dhaweeyna asaatiya hadii nimanka culad ay si wadaan ama mataqaan ay sida u fakarayaan ku sii fakaraan galmudu waa isdifaacaysa shacabkeeda iyo deegaankeeda way difaacaysa wasiir dagaalku hadda ma socdaa shaqo dagaalku hadda iyaga waday weyna wadaan wali hub waaweyn ayay ku soo tuurayaan magaalada iyo meelaha muhiimka hadda waxa ognahay iskuula ay ku dhaceen inkastoo aan wali aan ogeyn khasaare intuu leeyahay wixii hawlo ku saabsan dagaalkaas hadda nimankaas ay soo bilaabeen wixii faahfaahin ka soo kordhinaya waa la wadaagi doonaa maxaa cadeynaya in xarumihii dowladda ay iibsanayaan loona isticmaalayo dagaalada sida la socotaan magaaladan waa hal magaalo dadkuna waa dad wada dhashay waa dad mataqaana xogtu aysan marna ku kala qorsoonaan karin hadda ayay arrintaas ay gacanta ku hayaan waana la ogaan doonaa xaqiiqadeena waa la hayaa maxaa khasaaraha hadda la socotaan dhankiina soo gaaray dagaalka hadda waa bilow hadii dagaal aan khasaare waa qasab laakiin insha Allah wararka dambe ayaa ku sheegi doona khasaare intu laga yahay mas'uuliyadda khasaaraha ayaa qaadaysa hadda kor waan sheegnay mas'uuliyadda cidda nabadda diidan diiday in la wada hadlo haddana nabadda u timid wasiiradu waxay sheegeen nabad u yimaadeen ee la soo diray ee la soo magacaabay haase ahaatee in nabaddii aan ka shaqeyno oo hubka isku hor fadhiya magaalada dowladda la kala qaado ayaga ayaa hor istaagay ayaga diiday ayaga yiri anagu ma taqaanaa marabna inaan galno nabadda gaalkacyo waxayna sheegayaan nabad loo soo diray cidda marka mas-uuliyadda qaadaysa waa iyaga oo diidan in mataqaanaa maslaxada iyo wanaagga wax lagu dhameeyo maxaa ku diidantiin in odayaal dhaqameedyada ay galaan anagu waxaan ognahay odayaasha dhaqanku waa odayaasheenii waa deegaankiinii wax walba waa ixtiraamaynaa laakiin wax walba furay leeyihiin waxa meesha ku dagaalamaya waa ciidamo hub waaweyn wata waa ciidamo mataqaanaa dowladda ka amar qaata waa ciidamo taliyaal leh marka waxa meesha ka jira waa intaas qofka marka ka mas-uulka ama qaadi kara ama xukuma ayaa la rabaa nabadda bilaabo markaa kadib wixii kale markii nabadda la qaboojiyo xabadda la qaboojiyo oo nabadda ay timaado wax walba waa laga wada hadli karaa dhinac walba oo xalka laga bilaabayo laakiin xabadiyo taagan oday ciidan ma qaadi karo ciidanna ma xukumi karo ciidamadan hubka wata oo dagaalamaya oday midug jooga ma amrin mana keenin ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa sabab u ahaa in gudiyada nabadda dhinac loo magacaabo ra-iisul wasaaruhu waa ognahay garowga ku sugan yahay isagaana bilaabay anaguna dee nabadda diyaar baa u nahay waxa weeye cid walbo nabad ka shaqeynaysana waa soo dhaweynaynaa tiiris horaan waa soo dhaweynay cid walbo dee ka shaqeynaysana waa soo dhaweynaa laakiin hadda anagu waxa weye doorkeen waxa weeye sidaan hore u sheegnayba inaan nabadda diyaar u nahay ciddii matkaa marka dabcan nabadda ka soo horjeedana ayay dhibka ku soo laaban doonaa hadii